محمد هالدور oo ah wiilal yar ah kan yimid magaalada Hargeysa ayaa xalay buugiisa hadhow ku soo bandhigay magaalada Muqdisho kaas oo uga hadlayay dhibaatooyinka uu soo maray iyo xaaladiisa caafimaad waxa bandhiga buugiisa ka qayb galay wasiir ruuxi dhibaano duqa Muqdisho iyo dadweyne farabadan oo u kacay garab istaaga Maxamed oo ah wiil firfircoon hadal dareen leh oo uu ka jeediyay munaasabadda ayaa waxa uu cod dheer baaq ugu diray Soomaaliweyn isagoo sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wax ka qaban karaan haldoor waxa uu dalbaday inaan cid kale lagu hadlayn ee loo fidiyo caafimaad dalka dibadiisa maadaama uu yiri dawladda federaalka ay tahay dawlad sharci leh oo la aqoonsan yahay sheekadeeda badankeedoo dhan waxay ku qoran tahay buugeyga hadalkayga oo dhanna buugeyga ku qoran yahay wax kooban un baan halka ka odhan doonaa oo aan markaa anigu soo qorsheystay markaan xanuustay hal su-aal un baan isweydiiyey oo ah qof kastoo inaga midii wuxuu la nool yahay riyooyin badan markuu kacaamayo oo ay ugu horeeyaan marka koowaad inuu naftiisa anfaco marka labaadna waalidkii anigu markaa waalidkay waxa noolaa hooyaday agoon baan ahaa kadib waxaan isweydiiyey markaan lixaad beelay nolosha halkeed ka soo geli kartaa maadaama aada lixaadkaagi weyday oo aada qof yacni dulsaar ku tahay wax kastoon qabsanayay markii anigu aan lixaad beelay meesha way ka baxeen intaasi kadib waxaa fariinta maxamed haldoor ka jawaabay duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale oo kafaalo qaaday caafimaadkiisa isagoo ku hadlaya codka dadka caasimadda sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in maxamed uu yahay nin hami sare ka leh nolosha isagoo u rajeeyey guul iyo caafimaad buuxa caawa runtii dhallinyaradan intaan ah oo halkan isla joogto fursad ayay u tahay cid kastoo mas-uul oo halkan soo istaagto inay gaarsiiso fariinteeda waxay ka dhawaajisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wallaahu fii cawni lcabdi maa kaana lcabdu fii cawni akhiihi ilaahay wuxuu la jiraa mar kasta qofka addoonkiisa u kaalmeeyo marka walaalihiinna aan iskaashanno wiilkaynana xanuunka uu sheeganaayo oo halkan u yimiday Hargeysa buugaagaa looga soo gatay Gorowa buugaagaa loo soo gatay Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya maaha magaciina anagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa anagaa kafaalo qaadnay haldoor ayaa horay buuggiisa oo aada loo jecel yahay ku soo bandhigay magaalooyinka Hargeysa iyo Garow iyadoo ay ka iibsadeen dad badan si ay u dhiirigeliyaan dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah caruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaaba inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si saxma ugu jirtaa qalabka aada isticmaalaysaa qalab saxma yahay fiilooyin guriga ku jira fiilooyin saxma yihiin qalabka aada soo gadatay laftigiisu qalab saxma yahay aada waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u ure mana oran kartaan mana arki kartaan mana maqli kartaan sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac fadlan iska hubiya cid taqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warnaa ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo saaray dalka ma ogolana in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daaya